ده وضعي على كتب الولاء على نتيجة ميديا فضلا هدي أنا أقول عسوك تاجي سبسكراب شهر وبملك فرد ده ورك قدام بي وصباح أحد صباح أحد أحد لبي إلا بعد تنكم مارس لما ركز سنة قدام بدي وبحث أساسي يا كده وني ساعة على نتيجة ميديا دولت الفدرالية الصومالي أقول لجو إيه دي جي إن أقول لجو إيه دي إن الحدود الكعب وأدوية كجر أي مركز لديب وسوع إلى سيس لما ركز سنة يدوني سين الدلك لو سوف تها سكسبها هاتي دور الشرع سيبت سدان أما دور الشرع حلي جدا لعي دونتو أي دونيا إن يدبو لكتان ورئيسي حالي كل الدول إذا عدها مقالب مقدش سياسيين اللي يشي أي وحا أي شك وين كو أبورتي أفر أفرتن يسديد ساعدات كي دي بلو فري جرون كمقالب مقدش سلام الكاسين ديارتها عالمي غاه أي كسو الدقان سيكا سواها تيو قضب بدا سيو قضبك لأي الدولي سان دولة صوماليا قضب كساتي عنكو هرين الدولة دفتر الكسوماليا أي ayaa dib u fasaxday dowlimaadyadii caalamiga ah isla markaasina dad badan shaki badan dhalisay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay ama xilligii dambe shalay ku si ku meel gaar ah dib ugu fasaxday dowlimaadyadii caalamiga ah ee keenay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda ku soo laabanaya warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda mudane maxamed cabdullaahi salaad Omar oo ka taariikhaysan shalay ayaa lagu sheegay in muddo laba maalin ah dib loogu furayo dulimaadyada sabab la xiriira cabasho ka timid muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ka xun garo in oo ka xun garooma kala oo ku xayiran ayaa jira garooma kala duwan ee ku yaala caalamka wasaaradda ayaa sidoo kale shaacisay in muwaadiniinta ka imaanaya dalalka uu ku jiro cudurkaani halista caabuqa ayaa qaadi doona amarada wasaaradda caafimaadka dalka ayaa yidhi sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in laba cisho kadib la joojin doono dulimaadyada caalamiga ah ilaa 15-kii cisho ee horay oo uu amartay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ugu dambeyntii waxaa warqadda lagu sheegay in guud ahaan dalka aan la soo gelin karin waxaa yidhi daawooyin iyo raashin dibadda ka imaata haddaba si kasta ahaatee dhowr saddex qodob oo ugu waraaqada ku qoran ayaa waxaa ka mid ah kow in muddo laba maalin ah la fasaxayo diyaaradaha keenaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran garoomada caalamiga ah ee ku jira isla markaasina mar hadday yimaadaan la baari doono laba in loo hoggaansanaado amarada wasaaradda caafimaadka ee la xiriirta muwaadiniinta soo maray wadamada uu cudurka halista ah ka jiro in muddo laba cisho ah kadib la joojin doono dulimaadyada ilaa 15-kii cisho hore loo sheegay ayaa yidhi in aanu waddanka soo geli karin xamuul aan ahayn dawo ama raashin ayaa la yidhi si kastaba ahaatee siyaasiyiin xalay idaacadaha magaalada muqdisho waraysiya siiya ayaa waxa ay ku sheegeen arrintani waxaa loogu gal leeyahay in cudurka dibadda mar kale laga keeno isla markaasina waddanka lagu faafiyo si kastaba ahaatee siyaasi caan ah ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ragga imanka ay hayso raggii la socday oo ayagana aan la karantiilin magaalada muqdisho gudaha loogu dayay isla markaasina ay shaki weyn ku abuurtay horaantii laba maalin ka hor ayaa waxaa sidaasi bartiisa facebook gaaska gaarka ah ku qoray xildhibaanka xasaanadda leh xildhibaan mahad salaad isla markaasina sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya rag diyaaradda saaran qaarna ay qabatay qaarna ay gudaha magaalada muqdisho u sii daysay si kastaba ahaatee walaac weyn ayaa ka dhashay isla markaasina dowladda federaalka Soomaaliya 48 saacadood ayay dib u daysay caalamiga diyaaradaha caalamiga ah ee soo degaya dalka Soomaaliya dhinaca kale madaxweyne saciid madaxweyne dani oo ka laabtay go-aankii imaanshaha magaalada muqdisho sida laga dareemayo kulankii shalay ka dhacay garow ay ku yeesheen wasiiro ka tirsan puntland waxaa soo ifbaxayay khilaaf cusub oo soo kala dhex galay puntland iyo dowladda dhexe ee soomaaliya waxaa la sheegay in khilaafkan uu soo shaac baxay shalay ama darraad jimcihii markii wasiir cawad uu wafdigay dowladda oo war ka soo saaray kadib shirkii ay ku yeesheen garway isla markaasina dhaliilay warmurtiyeedkii halkaasi ka soo baxay waxay cawad iyo kooxdii la socday ay dhaliileen ereyadii xanafka lahaa ee lagu ijaafayay dowladda federaalka Soomaaliya shirkii wadatashiga puntland warmurtiyeedkii laga soo saaray ayaa la yiri warbixinta wasiirka arrimaha gudaha ee puntland maxamed cabdiraxmaan dhabancad ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu yahay mid saameyntiisa reer puntland lahayd balse ay kuwada hadleen dowladda dhexe ayaa la yidhi waxaa warka qaar ay sheegayaan in dib loo dhigayo socdaalkii saciidani oo ku imaan lahaa muqdisho balse lama oga waxa soo kordhay doona saacadaha soo aadan ayaa la yidhi si kastaba ha ahaatee saciidani ayaa hore u sheegay inuu magaalada muqdisho degi doono isla markaasina la kulmi doono madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayre iminka ayay soo baxday inuu dib u dhacay maadaama wasiiradii khayre ay war saxaafadeed qabteen jimcihii isla markaasina sheegeen warmurtiyeedkii halkaasi ka soo baxay qaarna ay ahaayeen xaraf
isla markaasina ay ku taageersaneen. Waa waji cusub iyo waxa la leeyahay xiisad cusub oo u dhexaysa Puntland iyo Soomaaliya, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, dani ayaana la ogeyn in iminka uu ka laabtay uu imaan doono mar kale, maadaama uu mar sheegay inuu imaanayo Muqdisho, maantana la sheegay inuu ka laabanayo imaashihiisii magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo go'aan ka soo saartay dadka dalka imaanaya kadib markii fasaxii duulimaadyadii la fasaxay, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ayaa sheegtay in 14 maalmood oo karantiile ah la karantiili doono dhammaan dadka dalka ka imaana dalka dibaddiis ka imaanaya kadib markii muddo 2 maalmood la fasaxay duulimaadyada dalka, ayaa la yidhi. Qoraalka ka soo saartay wasaaradda ayay ku tiri in iyada oo tix raacaysa war saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee lagu fasaxay diyaaradaha dalka oo soo galaya muddo 2 maalmood ah, waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan muwaadiniinta imaanaya dalka in ay raacaan kuna dhaqmaan tallaabooyinka soo socda, ayaa yidhi. Dhammaan muwaadiniinta ka imaanaya wadamada uu xanuunka aadka ugu faafay ee ka midka liisaska hoose ay geli doonaan karantiil muddo 14 beri ah oo ka bilaaban doonta maalinta ay yimaadaan, ayaa yidhi. Lambar 1 Shiinaha, Lambar 2 Yurub, 3 Mareykanka, 4 Koonfurta Kuuriya, 5 Australia, 6 Kanada, 7 Turkiga, Pakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudi Carabiya, Koonfur Afrika. Intaasi muwaadinkii Soomaaliyeed ee ka imaada garoonka Muqdisho soo dega 14 cisho ayaa la xareyn doonaa islamarkaasina la karantiili doonaa si arrintaasi loo hubiyo, ayaa la yidhi. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay inay fayruska muwaadiniinta ka imaanaya wadamada ka baxsan kuwa kor ku xusan in ay muddo 14 beri ah ay karantiili doonaan waxaa la yidhi xaafadahooda joogaan si ay uga fogaadaan tagista meelaha lagu badan yahay, inay ka fogaadaan qoysaska intiisa kale oo goob ay keligood ku yihiin guriga dhexdiisa ka joogaan, waa inay wax ku cunaan ama ay ku cabaan meel u gaar ah islamarkaasina ay dad kale joogin, waa in ay ka taxadiraan nadaafadda suuliga iyo agabka kale ee ay qoysku wada isticmaalaan. Haddii ay isku arkaan calaamadaha ay ka mid yihiin qandhada qufaca iyo neef qabashada, waa inay soo wacaan 449 si loo caawiyo, ayaa yidhi. 449 oo ah lambarka lagu caawin doono qof kasta oo xanuunsan ee magaalada ee dalka Soomaaliya jooga, waxa ay wasaaradda caafimaadka ay ku adkeysanaysaa muwaadiniinta imaanaya inay ku dhaqmaan aysan fuliyaan awaamiirta iyo talooyinka kor ku soo xusan, ayaa la yidhi. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fasaxday 2 cisho oo qura isla markaasina dadka Soomaaliyeed ee garoomada caalamka ku xaniban inay dalka dib ugu soo laaban karaan. Dhinaca kale, wasiir Bayle oo shaaciyey xilliga IMF ay ku dhawaaqayso cafinta deynta Soomaaliya, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle oo maanta shir jaraa'id warbaahintu qabtay ayaa waxa uu sheegay in 25-ka bisha hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka deynta cafin doonta Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka in Bankiga Adduunka iyo Bankiga Horumarinta Afrika ay Soomaaliya ka cafinayso inta badan lacagihii ay ku lahaayeen, balse ay hartay oo keliya cafinta deynta ay hay-adda IMF-ta ay ku leedahay dalka, ayaa la yidhi. Waxa uu intaa ku darayaa in arrimaha deyn cafinta Soomaaliya ay garab ku siisay dalalka Ingiriiska, Norwayn iyo Talyaaniga oo bixiyey inta badan lacagihii lagu lahaa Soomaaliya. Wasiir Bayle oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in aan Soomaaliya hadda loo ogoleyn in ay qaadato deynta dowladuhuna aysan soo qaadan doonin, balse beddelkeeda ay helayaan lacago deeq ah oo lagu kaabo dhaqaalaha Soomaaliya, ayaa yidhi. Waxa uu dhaliilay aqoonyahanada Soomaaliya oo sheegay inaysan jirin wax deyn ah oo laga cafiyo Soomaaliya ama laga cafin doono dhowaan, isagoo xusay in shakhsiyaadka wararkaasi faafinaya ay ka hadleen oo keliya fikirkooda, balse xaqiiqda jirta ay sidaasi ka gidisan tahay, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la doonayaa in gebi ahaanba looga cafiyo deymaha dalka lagu leeyahay.